maalmahan habeen iyo maalintan iyo nolosha bini'aadamku ay ku taagan tahay. Sanadku maalin iyo habeen buu ka samaysmayaa, usbuucu maalin iyo habeen buu ka samaysmayaa, bishu maalin iyo habeen bay ka samaysmaysaa, saacaduhu maalin iyo habeen dhexdooday ka unkamayaan. bini'aadamkana qiyaamaha 7 sano haddii aad jirtay, 100 sano haddaad jirtay, shar iyo khayr waxaad aragtay, shar iyo khayr waxaad ku hadlaysay, shar iyo khayr waxaad samaynaysay oo lagugu soo qoray buug ayaa qoorta qof walba loo sudhayaa. Markaasaad odhan doonaa iqraa kitaabaka, kitaabkaaga adigu xagga ula baxo akhriso. kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba, maanta adaa iskugu filan inaad isxaabisideen. cid ku xisaabisa uma baahnid, isxisaabi adigu maanta. banka qiyaamuhu isku xisaabiyey, xisaabtiisii markuu rogrogay wuxuu soo baxay inuu yahay ahlunnaar. muxuu samayn markaa waakaas? meel iska soo qabta ma joogaa? wayowma yacaddu aldaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca arrasuuli sabiila. yaa laytani xarfu tamanni buu la iman doonaa. ule yaa lay way adduunyada intaan joogay maan ilaahay adeeco oo maa nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam jidkiisii miyaan raaco, miyaan dhaqanka islaamka ku dhaqmo, miyaan diinta islaamku siday tidhi aan u soo socdo. maanta waan liibaani lahaa, laakiin khilaafkan khilaafa ilaahay amarkiisa iyo sunnadii nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa halkaa idhigtay buu leeyahay. meel iska soo qabtayna ma leh. ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan jannaalada warbaahinta nolosha islaamka sida youtube-ka, facebook-ka, twitter-ka, instagram-ta iyo tiktok-ka nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda islaamka? hamigayguna waa inaan dacwadda islaamka waqti iyo maal aanu gelinno warbaahinta nolosha islaamka.